waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyay qalliin dhanka indhaha oo bilaash ay fulinaysay hay'adda Albasar oo kaashanaysa maamulka jaamacadda culumta caafimaadka ee magaalada Boorame ee Adal iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal daawooyinka dhanka indhaha oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 9,000 oo qof kuwaasi oo iskugu jira halka 5,000 oo qof oo kamid ah dadkaasi baadhitaano iyo daawooyin bilaash loo fidiyay halka 3,500 oo kalena loo qeybiyo muraayado dhanka indhaha ka caawin doona iyo 425 qof oo si bilaash loogu qalay indhaha munaasabad loogu mahad celinayo dhammaan dhakhaatiirtii kala duwan ee ka qayb qaatay qalliinadaasi oo ka dhacday hotel rays ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay ujeedada munaasabadaasi maamulaha jaamacadda Adal ee magaaladani Boorama Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi wuxuuna sheegay Medical University in Somaliland in Boorama. In fact, tonight I have arranged this meeting in order to say thanks to all Albasar International Foundation. Really, you have done a good job. Roughly 425 patients, blind patients, were operated. And now every person his vision is normal. So you will receive the reward from Allah. Jannatul Firdaus will be your reward from Allah. In fact, this is not your first time that you have done this job. Last year, we were doing together, and you have operated 450 cases. Albasar International Foundation, they have come many times to Boorame, and they have operated so many patients. geestooda iyaguna waxa xagaasi ka hadlay annagoo ku hadalna magacii bulshada gobolka Awdal iyo inta kale meelaha kale ka timidba waxaan idin aad iyo aad baad mahadsantihiin waanad ku mahadsantihiin dadka inta leego 425 laga tiriyay in indhihii loo fiiqay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa aad iyo aad baan inagu mahadnaqanaa waxtarkiina waxa weeyaan jazaakumullah khayr. We're just going to give you congratulations what you have done for us in our region. waxaan marxaati aan wahay shaqada ay qabteen shaqo aad u wanaagsan ahayd waliba waxay sameeyeen leysar ay ku qalayeen yani dadka beeshanada. Honestly, it's a big pleasure for me to be here, a permanent member of the free eye camps that we have done in Boorama. So among my team, I'm the only person who have witnessed right from 1993 up to now. So it was a hard work, and I thank her, and also in the end. muraayadaha la siiyay ee aan qalliinka aan u baahanin oo ay tiradoodu ahayd 3,500 qof halka 5,000 oo qofna loo sameeyay screening ama baaritaan marka ama dawo ha qaataan ama ha noqdaan dad xilliga qalliinka aanan gaadhin ama ha noqdaan dad in muddo sugayaba halka dadka qalliinka ay noqdeen 425 qof 425 qofna dhammaantood qalliinka waa loo sameeyay hal qof oo laga tagay ma jirto. aad baan idinku mahad celinayaa gaar ahaan jaamacadda hoggaanka jaamacadda maanta alxamdulillah aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Adal activity-ga markaan ahayn marar badan ay sameysay si ay bulshadeeda ugu celiso faa'iido badan. aad baad u mahadsantihiin sidoo kale waxaan mahad celin ballaaran jeedinayaa Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi hawsha qiimaha badan oo soo abaabulay isaga iyo tiimkiisa. ugu dambeyntiina waxa ka mahad celiyay qalliinadani qaar ka mid ah dadkii indhaha loo sameeyay waxayna sheegeen saaka waxba madadayshi waaba ii bariyay ducaa ilaahay hay'adda iyo ilaahay baa mahadle waxaan ka imid xadka Itoobiya iyo Soomaaliland u dhaxeeya ay shay okay way diyaarad ma raacayay ha meel walba ku arkaya بالمسيحيين تتكاين هاي جنة هجيان لاهي تعاوننا لو سمية نصح لقاضي بلاش كنوجو سمية هالكيجي نوجو يمد